السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اخيارتين قيمه هي قايه بدن سو دوه دمانتين واحمي كديه وحان قلبت قري مقال شنبك كوبان و هو سابسن يحي غورمي ايو دمانيا بندوغا حتى سارن دلك جرملكا قابكي ايو سو دمانيا موضوعنا عاوا وكاس قرال اهان و دير يحي بلس وحان جالستي مقال اهان ان لو داغو سو دوه دا مركله inta aanan u gudbin mowduuca bal aan eegno tirada inta la xaqiijiyay ee corona qabto ee dalkan Jarmalka website-ka jaamacadda Johns Hopkins wuxuu sheegayaa hadda xilligan waa 13 bisha 4aad 2020 sideed habeenimo iyo 37 daqiiqo in tirada dadka corona laga helay ay 128,000 oo qof mareeyso 64,300 oo qof ayaa ka caafimaaday 3,300 qofna way u dhinteen sida aad dhamaantiinaba la socotaan waxa xilligan xiran goobihii waxbarashada xarumihii ganacsiga maqaayadihii iyo wax lamida dadka waxay ku jiraan bandow xataa laba qof ka badan inay banaanka isku imaato aanan la ogaleen hadii aysan hal qoys ahayn waqtigii bandowgaasi loo qabtayna wuxuu ku egyahay isniintan soo socota oo ku aadan 20 bisha abril dadku waxay isweydiinayaan in bandowga la dheereyn doono iyo in kale wadamada Jarmalka deriskiisa ah ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dalalkooda ka qafiifinayaan bandowgii saarna sida wadamada Austria iyo Denmark taasi waxay saameyn ku yeelatay su'aalna ka keentay bandowga hadda saaran shacabka ku dhaqan dalkan Jarmalka xukuumadda Jarmalka waxay hore u sheegtay inay bandowgan dalka u gelisay si marka hore loo yareeyo xawaaraha uu cudurka corona ku faafayo iyo si uusan u burburin nidaamka caafimaadka ee dalkan waayo hadii aanan dadka bandow la saari lahayn waxaa laga cabsi qabi lahaa inuu dad badan ku dhaco hadhowna ay suurageli weeyso dhammaan in gargaar caafimaad loo wada sameeyo dadkaasi si marka xaaladaasi amaba si tan dalka Talyaaniga ka dhacday oo kale looga badbaado ayaa bandow loo geliyay dalkan balse bandowga ayaa saameyn weyn dhaqaalaha Jarmalka iyo nolosha shacabkaba ku yeeshay siyaasiyiinta iyo dadka waxay isweydiinayaan dhaqaalaha Jarmalka culayskaasi saaran illa ay goorme ayuu xamili karaa khubaro dhaqaalaha ku takhasustay oo Jarmal ah ayaa qaba ugu badnaan 6 ilaa 8 isbuuc ka badan inaysan shirkadaha iyo ganacsiyaduba xamili karin bandowga dalka saaran xaalad aad u adag ayay ganacsiyada qaar sida maqaayadaha iyo shirkadaha qaar ku jiraan waxa ayagana xaaladoodu dhaqaale ay aad u sii xumaanaysaa hoteeladii shirkadihii tagaasida iyo shirkadihii dalxiiska Christopher Zigon oo ah khabiir ka talayn kala taliya shirkadaha dhanka kicitaanka ama iflaasida ayaa wuxuu sheegay in telefoonadoodu ay iska soo daba dhacayaan oo shirkadaha asiga iflaasida ama kicida kala tashanayna xilligan ay aad u badan yihiin isuguna jiraan shirkado waaweyn iyo kuwa yaryar khubaradu waxa kale ay sheegayaan lacagaha ay hadda dawladda Jarmalka shaqaalaha iyo shirkadaha ku kabeeso inay kuwo xaalad dejin iyo badbaadin yar ah bis ay yihiin balse hadii dibkaan iyo bandowguba oo muddo sii socdaan ay burbur weyn u keensan karaan dhaqaalaha dalka dawladda waxaa saaran hadda laba cadaadis koo dadka caafimaadkooda inay si weyn uga fikirto sidoo u hagaagsanaan lahaana ka shaqeeyso iyo labo inay dhaqaalaha dalka badbaadiso arbacadan hadda soo socoto ee isbuucaan lagu jiro ayay hoggaamiye Merkel video conference ahaan kula shiraysaa madaxda maamul goboleedyada dalkan waxayna ka doodayaan tilaabada tan xigta ee maareynta dhibaatadan ah waxay noqon doonto waxa ugu weyn ee go'aan ahaan looga sugayo ayaana ah in bandowga uu sii socon doono iyo in kale iyo waliba qorshaha iyo qaabka bandowgaasi looga bixi karo madaxda gobolada fikrada kala duwan ayay arrinkaasi ka qabaan tusaale madaxweynaha gobolka Northern Westphalen Amin Laschet wuxuu sameystay gudi khubara ah oo 12 qof ka kooban oo uu u bixiyay expertenrat corona amaba golaha khubarada corona golahaasi waxaa ku jiro professor dr Amin Nasahi oo ku takhasusay cilmiga bulshada Udo Di Fabio oo garsoorka ku takhasusay Claudia Nemat
oo ah qof khabiir ah madaxna ka soo ahayd shirkadda telefoonada ee Telecom Deutschland. Sidoo kale golahaasi waxaa ku jira khubaro cilmi nafsiga ku takhasustay, khubaro fiirsiyada ku takhasusay, khubaro ka shaqeeya hay'adaha iyo macaahidda fikradaha dadka aruuriya, iyo wakiilo ka socda ururada bulshada. Madaxweynaha gobolka Turingen waxay la taliyayaashiisa arrinkan ka kooban yihiin 3 qof oo keliya, laakiin caadi ahaan gobolka Turingen waa mid ka yar gobolka Nordrhein-Westfalen. Guddiga madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen uu sameeyey wuxuu isla markiiba soo saaray qorshihii looga bixi lahaa bandowga dalka Jarmalka dhan. Qorshaha magac ahaana exit ama ka bixid ma ahan ayay dhaxeen, balse waa dib u soo laabasho ama dib u soo laba kacleen. Xalay fiidkii ayuu madaxweynaha gobolkaasi Amin Laashet marti ku ahaa barnaamijka wararka ee Hoyte Journal ee telefishinka ZDF ka baxo. Wariye Klaus Kleber oo barnaamijka daadihinayay ayaa madaxweynaha wuxuu ku yiri kuna soo dhaweeyey erayadan: waxaa hadda horay u socdo madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen. Wuxuu wataa ra'yi khubaro fiirisyadu ku takhasusay oo u gooni ah, iyo ra'yi guddi la talin u gooni ah, iyo fikir u gaar ah oo warqado 15 ka kooban lagu qoray, kuwaasoo looga dan leeyahay inay yihiin qorshihii bandowga lagu khafiifin lahaa. Kuwaasi waa erayada madaxweynaha lagu soo dhaweeyey markii la wareysanayay. Madaxweynaha gobolkaas Amin Laashet qorshaha uu wato oo ay khubaradiisa diyaariyeen waxaa ka mid ah qodobadan: in iskuulada dib loo furo, gaar ahaana caruurta waaweyn cashiiradooda dib loogu bilaabo maadaama ay ilaalin karaan nidaamka kala fogaanshaha, caruurta yaryar ee iskuulada dhigato iyo kuwa xanaanada ku jirana inay xaafadahooda joogaan. Sidoo kale, macallimiinta waaweyn iyo kuwa cudurada horey u qabay inay xaafadahooda iska joogaan maadaama ay halis cudurka korona ugu jiraan. Sidoo kale, in la furo ayagana ganacsiyada qaar ee muhiimka ah sida foornooyinka iyo wixii lamid ah, kuwa laga maarmo sida diskooyada iyo wixii lamid ahna ayagana xoogaa ay sii xirnaadaan. Waa qorshe 15 ka kooban. Sidoo kale wuxuu qorshahaas Amin Laashet u diray hogaamiye Angela Merkel iyo madaxda 15 gobol ee kale si ay u sii akhristaan maalinta Arbacada ahna looga doodo. Ma ahan in hal qorshe oo keliya oo maalinta Arbacada miiska saarnaanayo, balse waxaa jiri kara qorshayaal kale oo madaxda gobolada kale iyo khubarada kale ee ayaguna meesha keeni doonaan. Sidoo kale, waxaa jiro Akaadimiyadda Qaranka ee Sayniska oo ah akaadimiyad 307 sano jirto. Merkelna waxay hore u sheegtay inay akaadimiyaddaas talooyinkooda iyo waxa ay soo saaraan ku qanacsan tahay. Hadda akaadimiyaddu waxay soo saartay daraasad 19 ka kooban oo ay dhinacyo badan ka eegeen sida dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha iyo sharciga. Daraasadaas ay akaadimiyaddu soo saartayna waa tan ilaa iyo hadda ugu muhiimsan qorshayaasha la rabo in lagu khafiifiyo ama looga baxo bandowga. 26 aqoonyahanno magac weyn ku leh dalkan ayaa maalmo badan telefoon ahaan iyo video ahaan u shirayay si ay u soo saaraan talooyin ay xukuumadda xaaladda jirto ka siinayaan. Talooyinka ay akaadimiyaddu soo jeedinayso ayaa waxaa ka mid ah in la badiyo baaritaanka dadka lagu sameynayo, iyo in cudurka korona keliya aanan laga baarin balse sidoo kale awoodda difaaca jirkoodana la baaro. Sidoo kale, akaadimiyaddu waxay taageersan tahay khubarada kalena la qabtaa in la isticmaalo daatada shacabka oo dadku ay macluumaad khubarada iyo dowladdaba siiyaan, micnaha in shacabka ay telefoonkooda iyo saacadaha gacanta ay ku xirtaan ee fitnesska loogu talagalay iyo wixii lamid ah kusoo degsadaan barnaamij Bluetooth leh oo ay khubaradu la socon karayaan qof haddii cudurka laga helo, inta qof kale uu ag joogay ama xiriir la yeeshay, si dadkaasi ayagana karantiil loo geliyo. Barnaamijkaasi telefoonka ama saacadaha lagu soo degsanayana mid qasab ah ma noqon doono, balse waa mid dadkii ogolaada oo keliya ay isticmaali doonaan, waxaana halku dhig looga dhigay macluumaad sadaqayn, micnaha inuu qofku macluumaadkiisii gaarka ahaa cilmi baarista socoto darteed u bixiyo ama u sadaqaysto.
أكاديميد وحي سيدو كليش سو جيدي نيسا سيدا أغود أخصيح بدن إن إسكولة دا لافورا وحينا شاگهن إن إلمها قريهين وحكو بارتها ديلا دهو أي تاسي إبوين كتهاي عرور بدن أو آنان تاسي أودين معناها عرور بدن والد وح أشرحيا إيا وحي لميد أح مهيستان تاسي نوحي كيني كرتا عيي دحين سنان لعان بلشادة لحدي دا أح وحي سيدو كلا راعيين إن إلما هوران تهاي عرور تدوكسيه دو خوصة ديغتو أيير ير إن إني إسكول كآدان ما دام أي عروت جروب حان سفي عن وح أو برتان هدونا عروت اللوحرو ماسك ذي أفكا يسنكا فصل مركي أي عروت كجيران أو بدنان شن يتوقف أي هلكي فصل كجرتو عروتنا كراستو ده لكلاسيكيو أما لكلفوغيو عروت حنانوين كجيران وحي أكاديمية دوسو جيدينيسا إني إلا يسمركا إنت لا يجارا يحافظوه ذو جوغان ما دام أي كو أدك تحي شرعية ده كلفوغان شها iyo kan maaska xirashada inay si fudud ku raacaan iyo sidoo kale in dadku ay si waajib ah maaskooyinka u xirtaan gaar ahaan supermarketyada dhexdooda xarumaha dawladda iyo goobaha shaqadaba hadii goobaha qaar ee shaqada shaqaaluhu aad u badan yihiin in shiftiye kala duwan macnaha xilliye kala duwan loo qaybiyo shaqaaluhu aanan isku soo dhawaan sidoo kalena ay maaskooyin xirnaadaan intaasi waa qaar ka mid ah qorshayaasha ay akadeemiyadda qaranka ee sayniska soo saartay Merkelne horey ayay u sheegtay inay ku qanacsan tahay waxii akadeemiyaddu soo saarto dhanka kale golaha isku taga magaalooyinka iyo degmooyinka Jarmalka ayaa waxay qabaan in la badiyo baaritaanada corona ee dadka laga qaado hadda lixdan kun oo baaritaan oo maalin walba hadda la qaado ayay dalbadeen in inta dhamaadka bisha shanaad aanan la gaarin ka hor in maalin walba 500,000 qof corona laga baaro sidoo kalena in meel walba la geeyo maskooyinka afka iyo sanka lagu xirto sida xarumaha ganacsiga xarumaha dawladda iyo gaadiidka dadweynaha dhexdiisaba dhanka kale madaxweynaha gobolka Bayern Marcos Suda wuxuu qabaa inaanan lagu degdegin in la fududeeyo bandowga jira hadda wuxuu sheegay in gobolada Jarmalka ku yaala aysan isku mid ahayn oo qaar wadamo kale xad la leh ay jiraan xataa wadamada xadad kale la leeyahayse ay ku kala duwan yihiin dhanka saameynta cudurka corona gobolka Bayern waxaa daris la ah wadanka Austria oo shacabka dalkaasi degan 14 bishan bandowga laga qafiifinayo shacabka Austria degan Austriana waxay xad la sii leedahay dalka Talyaaniga taasi ayaa walaac ku hayso madaxweynaha gobolka Bayern waa sida uu wargeyska Spiegel qoray. Madaxweynaha gobolka Baden-Württemberg oo uu gobolkiisu ku jiro kuwa ugu bukaanada corona badan dalkan ayaa wuxuu qabaa asigana inaan lagu degdegin ka bixidda ama qafifinta bandowga. Wuxuu tusaale ahaan u yiri aniga waan jeclaan lahaa ilmaha aan awoowaha u ahay inaan arko balse in la dulqaato ayaan codsanayaa waddo wanaagsan ayaan ku soconaa waana inaan hadda is-adkeeno. Doodaha kala duwan ee arrinkan ku aadan aad ayay u badan yihiin waa la soo koobayaa haddii la dhaxana waqtiga ayaa dheeraanayo balse madaxda gobolada markii ay arbacada hogaamiye Merkel la kulmaan wixii ka soo bixi doona ayuu dalka dhan wada sugayaa in bandowga la wada qaadi doono, in la khafiifin doono iyo in muddo lagu sii ziyaadin doono. aad baad u mahadsantihiin sida wacan ee aad ii dhageysateen hadalladeeda korana waxaan ka soo kala xigtay telefishinka ZDF websiteka Tages Show joornaalka Der Spiegel joornaalka Die Zeit websiteka Mercure joornaalka Süddeutsche Zeitung joornaalka Die Welt joornaalka Fox idaacadda Deutschlandfunk jaamacadda John Hopkins University mar kale aad baad u mahadsantihiin hadii aad maqaaladeenan ka hesheen subscribe saara kanaalkeena muuqaalkaana saaxiibtiina la wadaaga waa axmed kadiye oo khayr badan idiin rajaynaya ciao